farsamada gacantu waa waxyaabaha lagama maarmaanka u ah ama suurageliya mujtamac kasta inuu noolaado baahida loo qabo doorar kala duwan oo leh karti farsamo ayaa sii kordhaysa taasi oo la micna ah inaad leedahay tartan badan marka aad raadinayso shaqooyinka iyadoo laga duulayo muhiimadda farsamada gacanta ayaa hay'adda maxalliga ah ee Adam Academy oo kaashanaysa hay'adda caalamiga ah ee USADF waxay gobolka Togdheer ka fuliyeen 3 barasho xirfad farsamo oo gacanta taasi oo ay ka faa'iideysanayaan qaar ka mid ah dhalinyarada hable iyo wiilal ee beelaha gabooye ee gobolka Togdheer xirfadahan ayaa kala xirfada dawaarka gaar ahaan dumarka xirfada ka ganacsiga hilibka ee haweenka iyo xirfada makaanigada ee sameynta baabuurta qof kasta oo la baray aqoonta xirfadan waxa la socda siinta qalabkii uu ku hawlgelayay gudoomiyaha hay'adda Adam Academy Khadir Jirde iyo xubno kale oo ku hadlay afka hay'addaasi ayaa ugu horreyn ka hadlay mashruuca faysiiskiisa labaad wuxuu ahaa in la ballaariyo oo xirfada iyo muxuu ahaa shaqaabuur kaba la sii kordhiyo wuxuu ka koobnaa 200 oo qof oo shaqaabuur loo sameeyay 120 waxa ay dumar hablay haayeen 80 rag bay haayeen 120kii 60 gobolka Togdheer baa laga fuliyay 60 qof shaqaabuur looga sameeyay oo maanta ay kamitiidiin 20kiina soo baxaya 20kii arday iniga horeeyay waxa ay 20kii dumara ee la baray hilibka ee maalgelinta loogu sameeyay xoolaha 20kii dumar ee ka horeeyay gobolka Togdheer Burco magaaladiisa waxa ay dumarkii la baray dawaarka maantana de waa ka warhaysaan oo magaalada qaar baa ka shaqeeyo soo saara dharka iyo muxuu ahaa farsamada 60na waxaa lagu tababaray gobolka Awdal magaalada Boorama oo sidaasi la mid ahaa 20 la baray xilfada laxamada alxanka iyo 20 la baray muxuu ahaa muxuu af Soomaaliga iyo xisaabta loo maalgeliyay xoola si ay ugu shaqeystaan hilbilayaasha 20na waxay ahayn hablihii dawaarka la baray 120 ayaa gobolka Togdheer iyo gobolka muxuu ahaa Awdal laga shaqaaleysiiyo shaqo abuur iyo maalgelin loo sameeyey 80 ka midana magaalada Hargeysa oo caasimadda ayaa loo maalgeliyay annaguna waxaanu dee xaggan ka cadeynaa inaanu sheegaynaa inaan mas-uuliyaddii iyo hawsha aan xilkii aanu qaadnay inaanu dee sideedii uga soo baxnay dadaal dheeraada ku darnay doonayna idinkana wixii layna baray inaad ka faa'iidaysataan oo dadaal dheeraada ku dartaan aanu adkayno ammaanada saan hadhow toole aan la odhan waxaakaasi halkaasi ka baxday alaabta waan ku wareejinayno waxaan sifo sharciyan ku kala saaxanay waxaanu sheeginaa sifo khaldan loo isticmaali karin aa qofku iska iibsan karin ciddu doonaa siin karin alaabta loogu talagalay keliya inuu ku shaqeysto uu ka faa'iideysto oo ah ujeeddada wixii la idiin siiyey la idiin tababaray 4 bilood ee idinku siiyey 3 baa idiin kulmay lacag baad qaateen xirfad baad heshaan agab baa la idiin siiyey waxaa kale idinla kulmay macalin baa la idiin qabtay goob baa la idiin keenay adigu waxa lagu soo toos kaalay baro Cabdinaasir Cismaan oo ku hadlayay afka hay'adda USADF ayaa ku booriyay ka faa'iideystayaashu inay ku dabaqaan shaqadooda wixii ay barteen ardayda kaloo dhanna 100% muxuu ahaa waa ay qalin jabiyaan marka moodelkan waa moodel wanaagsan laakiin kharash badan baa ku baxay 9,000 bay ku sii socdaan dadka ay hay'adda USADF tababarka siisa ee shaqadana u abuurta qaar ka mid ah odayada ardayda macalinkii bixinayay casharadani ayaa ka mahad celiyay deeqdan waxbarasho ee ay ka faa'iideysteen da'yartani waxaa la doonayaa wixii aanu tacabnay iyo wixii aanu baranay iyo wixii intaasoo dhan aan waqtiga soo siinaynay aada ogtihiin macalinkeena deeq cabdirashiid maxamed in uu juhdi badan ina geliyey waqtiga sii noola qaadanayay oo aada ogeydeen in aanu hadday dhinac walba noqoto inaanu ilaahran anuu mkaari baranho magaalada geeris ku haystaa cid aanu shaqeeyaba gooya maa hadda 20 bay ugu sugayay wax qabiil la yidhahday ma jiraan ayadu waa qofku shaqsiyaddiisa sidau isu soo saara weeye iyo meeshu asagu isdhigo waxaa laydinka baahanyay marka waxaan aaminsanahay maadaama aynu nahay oo laisku raacay oo ciduba markhaati ka tahay inaynu nahay dad aan dawarsan oo dadka baryo hoos dhigtaa inaynu fakirno oo dibatana keenno wax ku soo kordhino qaranka salaamayaa una mahadnaqayaa
هاي أدى آدم أكاديمي أو قبل أحان هوغانكا إيو قرشها وحينو قسو قالين إيادو مسؤول كأهيد سيدو كلاي هاي أدى حانتيدا إيو خرشكا إيو وحتر كواب بحيسي ugu dambeyn waxa halkaasii shahaadooyin lagu gudoonsiiyay ardaydii dhameystay xirfadane Cabsa Farax Cabdullaahi TV-ga qaranka Soomaaliland Burco